marka waxaan u yeerayaa fanaanada Yurub geeyo in badan ba kulli aan leeyahay adiga iyo inaad halkan masraxan hargeysa iyo studio halka Cable TV aad ka heesto ee aad kala badal haye Yurub geeyo en Yurub kusoo dhaw Yurub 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 en Yurub waa saaxiibti haye welcome kusoo dhaw marka kowaadan kusoo dhaweyna ciid mubaarak baan ku leenahay Yurub ciid wanaagsan ee markii ugu horeysay waxaan xasuustaa Yurub ay hees qaado halkii aad ka heestay inuu caawo taaganahay inay sanad cusub ahayd iyo inay yidahayd marka la xasuusto sanad cusub ahayd xilliga waxaad qaadaysay adaan goor iyo ayaan gooni ku ahoon jacayl badan baa kulli iska dambeeyay iyo hees kale oo jacayl ah haye heesta qaadaysa caawo naxli ee naxli erayga kaliya marka tiraahdo waa dareen karaa si far suugaanta aad buu yaqaan ayuu ee uu dareemaya isaga qudhiiso heestaasi iyo balqisadeeda dadka qaar baa waxay yidhahdaa horta dhawaan bay heesta soo baxday abwaan ka sameeyey waan ku weydiin doonaa iyo qofka laxanka saaray laakiin dadka qaar baa waxay yidhahdaan waa qiso iyada laga sameeyey way jirtaa heestaasi haye ereyadeed horta maxaa ka mid ah
Channel will be more ordinary.